marka ay quwad weyn oo caalami ah si cad ugu baaqdo in la sii daayo madaxweyne dal kale oo gacanta ugu jira quwad kale oo u dhiganta arrintaasi ma aha war caadi ah waa calaamad muujinaysa in wax weyn ay ka soo socdaan siyaasadda caalamka isla markaana isbedel culus uu taabanayo miisaanka awoodaha dunida ruushka ayaa si toos ah u sheegay in ay tahay in la sii daayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa isaga oo eedayn u jeediyay Mareykanka hadalkaasi ma aha muran diblomaasiyadeed oo iska yimid waa fariin si taxaddar leh loo qaabeeyay waana talaabo u baahan in si dhab ah loo fahmo ma aha waqti argagax balse waa waqti feejignaan waa waqti lagu garto inaan marxaati ka noqono dhacdooyin culus oo culays saaraya nidaam durba xasaasi ah tabinteenan tafaftir media ayaanan arrintaas ku eegaynaa Nicolas Maduro waa hogaamiye muran badan dhaliyay tan iyo markii uu talada kala wareegay wadanka Venezuela Mareykanka muddo dheer ayuu u arkayay caqabad siyaasadeed halka Ruushkuna uu ahaa xulafo istiraatiiji ah taasi waa xaqiiqo hore oo la wada ogaa hase ahaatee waxa hadda dhacay ayaa ka duwan wixii hore marka uu Ruushka si fagaara ah u yiraahdo Maduro waa la haystaa waana in la sii daayaa arrintu mar dambe kama hadlayso aragti siyaasadeed ama ideolojiyo ee waxa ay isu bedelaysaa su'aal ku saabsan madax bannaani qaran tusaale khatar ah oo la dajinayo iyo awood la isku muujinayo waqtiga la doortayna kuma imaanin si kadis ah xiisadaha u dhaxeeya Ruushka iyo reer galbeedka ayaa maraya meel xasaasi ah dagaal siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo kuwa saameyn ayaa ka socda gobollo kala duwan oo adduunka ah Latin Americana waxay u muuqataa mid isbedel siyaasadeed oo joogto ah galaysa halkaas oo awoodihii bidixda iyo midigta ay marba mid isku bedelayaan sidaas darteed dhacdadani kuma koobna Caracas ama Washington waxay taabanaysaa xeerarka caalamiga ah xadka xulafaysiga iyo su'aal ah cidda dajinaysa xeerarka marka quwadaha waaweyn isku dhacaan shakadani ma aha mid ku kooban Maduro oo kaliya waa qayb kamid ah sawir ballaaran oo ay quwadaha waaweyn ku tijaabinayaan awoodahooda awoodda maanta la muujinayo ma aha hub ama heshiisi oo kaliya ee sidoo kale waxa lagu muujiyaa fariimo sheekooyin iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo si xeel dheer loo xisaabiyay dalalka yaryarna badana waxa ay noqdaan goob ay quwadaha waaweyn ku loolamaan oo ay isku adeegsadaan iyaga oo aan had iyo jeer ahayn bartilmaameedka balse noqda dhibanayaasha dhabta ah marka Ruushku hadal sidan u culus fagaara keeno waligiis ma aha mid lama filaan ah laakiin waa mid erey kasta la miisaamay baaq kastana waa qayb kamid ah istiraatiijiyad ballaaran sidaas darteed su'aasha muhiimka ah ma aha oo kaliya waxa ku dhacay Maduro iyo xaaskiisa balse waa sababta Ruushku u doortay waqtigan gaarka ah iyo waxa uu ka damacsan yahay inuu ku gaaro dambaalkiisan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku faanayay qabashada Maduro ayaa sheegay in aysan jirin awood dunida ah oo la tartami karta Washington waxa ay sameynayso oo kalena sameyn karta waxa uu sheegay in muddo kooban uu qaatay howlgal si wanaagsan loo qorsheeyay oo lagu bartilmaameedsaday madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo uu sheegay in hadda laga dhoofiyay wadanka Venezuela isla markaana Mareykanka la geeyay iyaga oo halkaas ku wajihi doono waxa uu ugu yeeray cadaaladda laakiin haddii aan ku sii socono hadalka Ruushka ma aha mid codsi diblomaasiyadeed oo caadi ah ku kooban waxa uu isu bedelayaa tijaabo awood iyo ujeedo Ruushku wuxuu og yahay waxa uu sameynayo isaga oo arrintan u soo bandhigaya sidii difaac madax bannaanida hogaamiye la soo doortay wuxuu isku dayayaa inuu isu muujiyo ilaalo nidaamka caalamiga ah isla markaana uu ka hor yimaado waxa uu arko faragelin joogto ah oo uu Mareykanku ku sameeyo dawladaha madax bannaan inkasta oo Ruushka laftigiisa uu tacadiye badan geystay tani waa caqabad si toos ah ugu wajahan Washington oo si gaar ah Latin America ugu arkayay aag saameyn u khaasa uu ku leeyahay xilli saameyntiisa gobolkaas ay hoos u sii dhacaysay Shiinuhuna si xoogan uu soo galayay halka Ruushkana uu arkayay fursad istiraatiiji ah Venezuela mar walba Moscow uma aysan ahayn kaliya saaxiib caadi ah ee waxay ahayd astaan saldhig saameyn iyo wadan lagu muujiyo in Mareykanka uusan ahayn awoodda kaliya ee go'aamisa jihada siyaasadeed ee gobolkaas baaqa Ruushku ma aha oo kaliya mid ku saabsan xorriyadda Maduro ee waa difaaca calaamad siyaasadeed saameynta arrintani kuma koobna labada dal waxay sidoo kale saameynaysaa xulafada suuqyada caalamiga ah iyo hay'adaha adduunka oo durba la daalaadhacay kalsooni darro dalal badan oo ka tirsan waxa loogu yeero koonfurta caalamka ayaa si dhow ula socda jawaabta Washington ma aha oo kaliya Venezuela awgeed balse waxa kale oo ay doonayaan sida quwadaha waaweyn ay u dhaqmaan marka ay danahooda iskhilaafaan
haddii hogaamiye la doortay inta lagu duulo dalkiisa la iska soo qabsan karo fariintaasi waxay halis gelinaysaa madax bannaanida dalal badan oo tabar yar saameyntan muddada fog kaliya lama xiriirayso Ruushka iyo Mareykanka ee waxay sidoo kale gaari doontaa xeerarka maamulka caalamiga ah kalsoonida diblomaasiyadda iyo xasiloonida adduunka xitaa haddii jawaabaha degdega ah noqdaan kuwa aamusan mawjadaha hoos socda ayaa sii xoogaysan doona xulafada waxay isweydiin doonaan halka ay taagan yihiin gobolladuna waxay dib u eegi doonaan mawaaqiftooda dadweynuhuna waxay dareemi doonaan in xeerarkii hore la tijaabinayo lana hubinayo inta ay la eg yihiin awood ahaan waxa halkan ka cad ayaa si ah ee bilow dagaal qabow oo cusub sidoo kalena dib u habeyn lagu sameynayo sida awoodda looga adeegsado dunida maanta tani waa muujin cad oo ah in saameyn sheeko iyo waqtiga la doorto ay noqdeen hub siyaasadeed oo la mid ah kuwa kale talaabada Mareykanka uu ku soo xiray Nicolas Maduro waa mid taariikhi ah oo bedeli karta sida madaxbannaanida looga arkay adduunka xilliyada noocan ah run sheegiddu waa istaraatiijiyad aamusnaantuna ma aha dhexdhexaadnimo waa fariin kale oo saameyn yeelan karta dunida way daawanaysaa waxa dhacaya marka laga tago Ruushka oo dhambaal adag soo diray dawladaha badankood si dhexdhexaadnimo u muuqata ama hal la ilaaliyo sharciyada caalamiga ah ay ku koobnaadeen inkasta oo Shiinuuna dhaleecayn u jeediyay Mareykanka laakiin taasi kuma filna su'aasha dhacdadan ka dhalanaysa ayaa sida ay u qaabeynayso mustaqbalka nidaamka caalamiga ah tani waa waqti su'aalo la iska weydiiyo sababtoo ah dhacdooyinkan oo kale kuma ekaanayaan warbaahinta oo kaliya ee waxay si toos ah u qaabeynayaan mustaqbalka wadajirka adduunka iyo kalsoonida ay tahay in lagu qabo nidaamka caalamiga ah qisadan Maduro iyo waxa ay ku dambayso Tafatir Media ayaad kala socon doontaan ha mogaanina inaad nagu xirnaataan intaan dib u kulmaynana nabadgelyo